dhaqtarku ma aha dhaqtar ki caadiga ah wallahi nin meesha ku jiray u dhinacayga ku jiray waa uu yahay habeenkii waxaan raadinayna cid wax u qabata waa ka soo qosay meeshaasi sanitation keedu zero baha nadaafadeedu zero bay ahayd أحمد ناصر حاج حسين وكمدة قرب تشوغا قبل كتوغ ديرو مانتا ورباينتا كلها اللي مقالة برعو أياكها اللي حالة دا عسبتال كقودة مقالة برعو مدوين كودن بيين عبشوين كسو يريين إسلام أركانا لقا عبان إيا أدقيا داو بحيا عسبتال كاسي قودة مقالة برعو وحانو كشي كي دعدوين لياب لو كلا كل مي أحمد ناصر حاج حسين انتو كسوغنا مقالة برعو قبل كتوغ ديرو isagu adeegyo caafimaad u tagay isbitaalka guud ee magaalada Burco waxaana ugu baaqay wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland inuu wax ka qabto cabashooyinka ka soo yeeriyo isbitaalka guud ee magaalada Burco oo halis ugu jira inuu albaabada u xidmaan waxaan maal dhaweeyd iga xanuunsaday wiil yar oo aan sanad gaarin wiilkaas oo runtii naqsku ku dhigay ayaa waxaan damcay inaan dhaqtarka Burco la geeyo baabuur baan kaga qaaday dhaqtarkaan tagay أختار كدي أنتجي ماشي أمرجنسي كأنتجي ماشي أمرجنسي كا عبار واحد رادين أي عدي مسؤول ككاهد ماشي قل والبوا قالي وماشي عن سلهاوا لوجيرة عدنا وكواي مركي دم بدد ماشي شو جبا واحد إيش يعني إن قل دبدة لوجيرة قل كي بنكر جراعي دبدنا إنما عيجا صباحي aan u sheego waxaan ku wariyay warmeyo dhaqtar baa joogtaan meel emergency ah oo umadu ay baahan tahay dhibaato ay ka jirto ayaa joogtaan maxaa halka isugu xidheenay dadka xuquuq qaban waydeen adoo markii dambe soo baxeen meeshii baan isugu nimi waxay soo qaadeen ilmihii yaraa naqska ku dhigana mashiin yar oo halkan yaalay oxygen bay soo qaadeen waxyaabahan la yaabay waxa ka mid ahaa ilmaha yar يعني أنت هسوق في بالجيا بعدين مشين كان لجوه حري قف كبن آدم كاه دختر كاه أما تشوجا مسؤول كاه أما نارس كاهي وح مسؤول كيا هي قف ككلا نفتيس وحيدين المهير بهال كاه لجس صفيه لجنا ديفيه أنت هنسن كل جيت جلين عن هود لجوه فرنت الله بعد كلا عن آد ولسي يا بيوحوي يعني حتى مشين ده سوى مشينه very old يعني أدون كم لما أرك وح كشقي ما وح مرة كرل بالاقة ذي مرة هوس بالو حري المهير نوح وباهي هاي مادام والمير هاي وح كنترولا وندام سن وهوذا اللوسي ديني يطلع وباهي هاي انت وعي قياسا تاي مدو ايان هلكا كوتشري ماشاسي سانيتيشن كيد زيرو بوها نظافة زيرو بي هيت كبعد مركي دمبيعي عنو المهي وحيا بضان لوح راي عنو مدو ميشي تشوغني دو ساعدوضة وحل الرادي دختر markii roox la soo helay nin Itoobiyaana oo dhalinyaro ah ninkaasi Cabaar buu meesha nala joogay su'aal baan weydiiyay waxaan ku leeyahay ilmaha yar wax ma qaban kareysaan mise waan idin dhaafayo hargeys aan u qaadaa marka wuxuu igu yiri maye waa loo qabanayaa iska daa adigu hadana waxa loo yeeray ninka la suuriyana oo caruurta ku shaqale ninkaasi waxa la igu yiri maqribka dabadiisu soo gala wuu noo yimi nasiib wanaag kabacdi waxa la yiri ilmihii yar waxa la dhigayaa waarka waa ka tagnay waarka caruurtaan tagnay waarkii caruurta hadaan tagnayna waxaan ugu tagay wax la yaab leh anigu muddo runtii ma aanan tagin dhaqtar mana ogeyn waxa la wax uu ku sugan yahay xaaladiisa toona walaal waxaan maleeyaa 4 sanadood muddo ku siman ma arag aanu dhaqtarkaas maalin baan tagaan maleeyaa intii COVID-19 ku jiray oo aan ka qaatay waraaqda COVID-19 qolkii markaan galay caruurta ee dumarku ay joogeen waxaan ugu tagay dhaqtar oo kobayda yaani buuxa oo aan meel alle meel la istaago aan lahayn caruurtu ay saf iyada oo mid naqas ka hayo mid ay kanaac hayso mid ay hayso neef mid ay hayso cudur kale oo ay iswada dhex jiifaan mid walbana 10 qof baa dul taagan yaani marka aad qolka soo gasho waxa ku diidisa nafta inaad ilmaha yar iyo dadkaas iyo sida ay isku yihiin aad aragto waa diidisa kabacdi waxaan ku dhawrimay meeshan meel dhaanta ma haysan wax la yiri waa lagu kaxeynayaa meel kale oo ka shisheysay oo dad badan oo waayeel ama waaweyn ay joogeen baa leegay waxa la yiri waa VIP lacag baa laga qaaday aanu maleynay inay 70,000 oo laan ay ahayd VIP gaas waa qol yar iyo musqushiisi qolka yar markaad eegto looguma talagelin xataa in qof bin aadan ah oo dhaqtar jooga loogu shaqeeyo xataa looguma talagelin qofka yar qofka sida xataa
meel uu istaago looguma talagelin waxa kaaga sii daran musqusha gudaha ayaan galay waan eegay musqusha gudaha markaan eegay baalkii la flash greeniyey waraaqo iyo qashin iyo waxa ka buuxa ilaahay buu ku keenay waa ka soo tagay baalkii baan eegay lagu fool dhaqanayay maba shaqeynayaba isaguna qashin baaba iskaga durrsaysama biyihii baan waayey markaan biyi waayey baan waxaan tagay qolkii neerasta waxaan ku dhahay meeshan biyo male baaldi baa yaalla biyaha xaggan ka soo dhurta adeero inakeen baygu tidhi qasabadii roo halkan furtay meel halkaasaa biyo fadhadaqisoo ilaahan waa yaabay waxaan sii talo xaggay ka imanayaan hoos baan eegay mise bahalkii lagu fool dhaqanayay hoostiisa ayaa bahal yaro beeba oo boqol waraaqood iyo boqol wax iyo boqol wax ku xidhan yihiin oo haddaad aragto hadda waa qof caafimaad loo keenay adaaba ku xanuunsanayaba iska daa wax kaleo ilmihii wuxuu baahan yahay ama dhakhtarkii wuxuu baahan yahay meeshaasoo kale oo v i biya haddiiba la dhisay oo markii hore wanaagsanayd oo qurux badnayd kow in la maintain gareeyo laba in la ilaaliyo oo wixiida la ilaaliyo habeenkii halkii baan u hoyanay markaan u hoyanay kanaacadii magaalada joogtay oo dhan oo aad mooddo in lagu rabeeyey meesha oo cid ka buufina si cid wax ka qabarsato inaan jirin wallahi inaanaan habeenkii oo dhan laba seexan ilmihi yar haddana dib uu ka xanuunsaday waan kacay waan raadinay habeenkii oo dhan waxaan raadinaynay cid wax u qabata waa ka soo quusan waxaan ku nihi noorasti xaggii joogtaa waa la yidhi meel ay joogaan ma garanayno meeshii xataa caruurtaan tagnay iyaduna waa ka soo weynay waxaa laygu yihi qolba isku xidhaa markii aan ka soo quusanay waa iska seexanay subaxii markii waagu beriyey dhakhtarkii baan u sheegnay waxaan ku nihi xalay saasaa nagu dhacday niyo meeshana ma joogi karno kaneeco iyo dulin iyo dhibaato iyo duqsiga xataa ku cunaya lama joogi karo meel la joogi karo maa waa nafasax dadka halkaa ku jira waa dad ay wadnuhu xanuunayaan waa dad ay yacni aad yaabayso cudurada haya ee kala jaadka ah dhakhtar uu imanaya oo kormeeraya ma jiro neeras u imanaysa oo kormeerisa ma jirto dhakhtarku ma aha dhakhtarkii caadiga ahaa ee burco waa dhakhtar brivata dawadu waa lacag sariirtu waa lacag wax waliba waa lacag maadaama qofkii lacag laga qaadayo oo wax waliba ay lacag yihiin wuxuu u baahnaa inuu dhakhtaradii uu helo oo isbedela oo jooga oo dhiyuutiga ku jira oo shaqada ku jira neerastii ma laha supervisor waxyaabaha layaab kale waxaa ka mid a subaxii ayay soo gelayaan dad layidhi waa la nadiifinaya lixda subaxnimo soo gelaya ka baxa ka baxa ka baxa marka ayaad la yidhaha ka baxa saasay wax yaru marmarinaysaa wa iska tegeysaa meel halkeer wixiiba alaabtiiba ku xareynayaan suuqa iska qabanaya taasina ma aha dhakhtar qof xanuunsanaya joogo qof xanuunsanaya la keenayo nadaafadiisii shaqadiisii hawshiisii wuxuu u baahan yahay qof 24 saacadood jooga oo ka shaqeeya oo nadiifiya oo hawshii qabta lama hayo waxaan soo jeedin lahaa dadka reer burco ee magaalada ku dhaqan in hawl laga qabto aada u ballaaran meeshaas oo weliba guddi loo sameeyo gaara oo dhaqaalihiisa iyo maamulkiisa iyo dabagalkiisa iyo dhakhaatiirtiisa iyo wixiisaba ka shaqeysa taa anigu waa ku talin lahaa haddii ay cid ka naxaysa oo u maqanay ay jirto wasiirku waxaan u malaynaya adee waxa wasiirada iyo qoladaa sare malaa wax kale ku mashquulsanyihin laakiin innaga oo ah haddii qoladii sare waxba ka qaban weyday waa inay anaga waxaan ka shaqeynaynaa weliba qoladii qurbajooga ee aan ku dadaalaynaa inaan dib aanu imika u bal dhakhtarkaa aan dib uga tashano yurub iyo maraykanba aan idhahno warnimayow waadharka weliba especially dumarka iyo ka caruurta iyo meesha laysku qala ee sirjariga iyo emergensiga bal afartaas aynu wax ka qabanno oo dhakhtarkii 1940 la dhisay ee dadkii burca deganaaba oo 10,000 qof ahaa dadka 500,000 qof maraya maanta yaan lagu eegina aynu qolaal guryo saddex dabaqa dib ha looga dhiso dib ha laysu sabeeyo nimankan tujaarta ah ee waddanka jooga ee ka shaqaystana waxaan leenahay waa nimayo dadkiina masaakiinta ah anigu dadkaan u naxaya maaha anigu kaygaba maaha laakiin waxaan u naxaya waxa weyaan dadka masaakiinta ah ee waxba haysan wallaahi nin meesha ku jiray oo dhinacayga ku jiray waan ooyey habeenkii wuxuu igu yidhi waxaa laygu yidhi lacag baa laga qaadaa wax walbaa laga qaadaa waxba laguma qaban karaya dawadina waxba kuu tarmayso dir dhabaani ma ka qabanaya nin kaleo gees kale ku jiraan arkay lacag baa laga qaadaa meeshaasu ku jiraa qofka meesha maxaa loo keenay waxaa loo keenay inuu iska seexdo mise waxaa loo keenay in la qalo oo shaqo loo qabto mise waxaa loo keenay in xanuunkiisa yani dee wax lagu taro oo la gargaaro oo lagu habeeyo waa ilaa hadda waxaan isweydiinayaa dadka meeshaa ku jiray waxa loo keenay ee ay meesha ugu jiraan ilaa hadda wallahi waa isweydiinayaa maskaxiyan markaan caqligaga eego waxaan kusoo gebagabaynayaa walaalayaalow dhibaato badan baa dhakhtarkaa ka jirta u baahan inaynu inagu wax ka qabanno yaale ege ducaali bukhaari telefishinka sahan burco